الله هدي اي دتك وهشدان دتك ودا اي دنيدا جعل يهين ادغو وهشو الله قلبي وحن صدا او بوكودا سدا او بوكودا او كلا جيركا عافيماتكيسونا وحو كجرا توبدا يا الله نوقشدا قلبي وا او قاوانادا سدا جيركوبا او قاوانادو قروخدي سنه iy dharkiisuna waa alla ka cabsiga qalbigu sidoo kale wuu gaajooda wuuna ooma sida jirkuba u gaajooda una oomo cuntada iyo cabitaanka qalbiguna waa aqoonta iyo macrifada iyo alla tala saarashada alla dartii oo wax loo jeclaado iyo ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala qofka naftiisa garta wuxuu ku mashquulaa hagaajinteeda isagoo uga mashquula ceebaha dadka kale waqtiga oo la dayaco waxay ka daran tahay geerida maxaa yeelay waqtiga la dayaco allah subxaanahu wa tacaala ayay kaa jaraysaa iyo daarta aakhiro mowtkuna wuxuu kaa jarayaa oo keliya adduunyada iyo ehelkeeda inaad shay uga tagto qaab qurxoon waa inaad ka tagtaa dhib la'aan cafinta qurxoonna waxa weeyaan inaad wax iska cafido adiga oon cataabin calaacalna geysan sabarka qurxoonna waa inaad wax ku sabirtaa adiga oon sheegan qofkii ku camal fala wixii uu cilmi iyo aqoon u leeyahay allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaxal siiyaa ogaanshaha iyo cilmiga shay uusan ogaansho iyo cilmi u lahayn waxaan eeg eegay oo aan raadiyey duco midda ugu nafci badan sawaaba su'aasha allah la weydiisanayo kaalmaha raalli ahaanshadiisa markaabaan ku arkay suuratu lfaatixa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin qof laguma ebteleeyo cuquubo ka weyn qalbi adeeg iyo ka fogaanshaha allah naartaba waxaa loo abuuray si loogu dhalaaliyo qalbiyada adag sabarku isdhiibid maaha ukaadsashaduna dibdhac maaha aamusnaantuna tanaasul maaha noloshu waa xanuun uu qarinayo yadadiilo yadadiilo uu xaqiijinayo camal iyo camal ku dhammaanaya ajal kadibna lagu abaalmarin doono qof waliba wuxuu sameeyey ku kalsoonow in codka degani ka xoog badan yahay qaylada tifaftirnaantu iyo haadhaadla'aantuna waxay burburinaysaa ihaanada tawaaduca iyo hoos isku dhigguna wuxuu burburiyaa kedada ixtiraamkana wax tusaale ah oo loo dhiga ma leh quruxda caqligu waa fikirka quruxda carabkuna waa aamusnaanta quruxda xaaladda aad ku sugan tahayna waa toosnaasho quruxda hadalkana waa runta ilaali oo dhowr qofka aad jeceshahay canaano haddii aad doonayso muhiimadda sii dhammaan arrimihiisa jacaylku waa dareen intuusan eray noqon ka hor doqonnimadu waa nuqsaan qofka ku jirta mararka qaar in laysdoqomaysiiyana waa kamaal iyo dhammaystirnaan mooganaantu waa dayac qofka ku dhaca ismooganaysiintuna mararka qaar waa xigmad ha u ogolaanin qofna inuu yaraysto waxa ku saabsan riyadaada erayadaada yadadiiladaada iimaankaaga noloshaada wax waliba oo ku quseeya ka yeel arrimo waaweyn oo aan la yeesi karin quudkaaga iyo waxaad cunto ha uga hor sheekaynin qof daciif ah sacaadadaada iyo liibaantaadana ha uga hor sheekaynin qof murugsan maalkaaga ha uga hor sheekaynin qof faqiir ah miisaan hadalkaaga ilaali dareemayaasha dadka kale ahawna mid ku raalliya waxa uu haysto ka fogow malaha xun maxaa yeele dhib ayuu keenaa shakiga mar kastaana ka fogow maxaa yeele waxbuu duminayaa isbarbardhiggana ka fogow maxaa yeele waxbay dulminaysaa ammaanta lagu tarax tegayana iska ilaali maxaa yeele beena lagu sheegaa ma jirto raaxo ka weyn inaad iska dhaafto qofku niyad jebiyey amaad iska cafiso midku xumeeyey amaad kaalmayso mid kuu baahan adigoon beddelna ka qaadan ama aad iska hilmamto murugooyinkaaga maxaa yeele waxaad rumaysan tahay in ay berri wanaagsan tahay dahirnaanta qalbigu ceeb maaha ismooganaysiintuna dabaalnimo maaha cafintu dacfi maaha aamusnaantu afgaroocnimo maaha waa tarabiyo iyo cibaado nicmadu waxay u baahan tahay ka shukrin beledu waxay u baahan tahay ku sabrid dembigu wuxuu u baahan yahay
إلهي إن دنبي داف لويديستو قفكي شكريا صبرا الله دنبي داف ويديستا قوشا إيا سعادة ووغاري ربي أنيقا إيا أذيقا إيا دمان مسلمين تباها أود دنبي دافي إسكودي إنا دولا لها قارسيدو فرنطن مهات سنيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا نفس إن لم تظهري لا تجزعي.